ahmiyadda ugu sarreysa ee waaxda shaqada iyo warshaduhu waa in la hubiyo in shaqaalaha Minnesota ay nabadqab iyo caafimaad ku sugnaadaan. waanu fahamsannahay in ay jiri karaan waxoogaa jahwareer ah oo ay qabaan shaqaaluhu inta lagu jiro aafada COVID-19. fiidiyowgani wuxuu ka hadlayaa qaar ka mid ah jahwareerkaas iyada oo la isla eegayo ilaalinta shaqaalaha ee la xiriirta COVID-19 sida ammaanka goobta shaqada iyo caafimaadka, fasaxa jirrada, mushaharka ugu dambeeya, magdhowga shaqaalaha iyo difaacyada kale ee shaqaalaha. ujeeddada hay-addiinnu waa in ay ahaato ilo lagu kalsoon yahay oo loogu talagalay ganacsiyada iyo shaqaalaha. nala soo xiriir haddii aad wax su'aalaha ka qabto xuquuqdaada iyo mas-uuliyadahaaga goobta shaqada dhexdeeda. haddii loo baahdo, hay-addeennu waxay heli kartaa adeegyada turjumaanka luqadda oo bilaash ah oo loogu talagalay dadka ku hadla Ingiriisiga kooban. nala soo xiriir, waxaannu kula xiriirin doonaa turjubaan. marka hore fiidiyowgan waxaan kaga hadli doonaa badbaadada goobta shaqada iyo caafimaadka. maamulka badbaadada shaqada iyo caafimaadka ee Minnesota ama Minnesota OSHA ayaa waxay hubiyaan badbaadada iyo xaaladaha shaqadu in ay caafimaad u leeyihiin shaqaalaha iyaga oo u dejinaya isla markaana fulinaya sharciyo oo bixinayana caawimo, tababar iyo waxbaritaan. waaxda shaqada iyo warshadaha ayaa fulisa sharciyadan waxayna caawiyaan loo shaqeeyayaasha doonaya in ay bartaan sidii ay u wanaajin lahaayeen badbaadada iyo caafimaadka goobahooda shaqo. loo shaqeeyayaasha iyo shaqaalaha waxaa looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan sharciyada Minnesota OSHA. shaqaalaha waa in la siiyo macluumaad ku saabsan wixii kiimiko halis ah, waxyaabaha ama infekshinada faafa ee ay kula kulmayaan goobta shaqada. coronavirus waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay cudur wade faafa. loo shaqeeyayaashu waa in ay siiyaan shaqaalahooda tababaro ku saabsan sida ay ula shaqayn lahaayeen waxyaabaha laga qaado cudurrada faafa ama kiimikooyinka halista ah ama walxaha ka hor inta uunan shaqaaluhu bilaabin shaqada. mar kasta oo ay halis cusub timaado iyo ugu yaraan sannad kasta wixii intaa ka dambeeya. shaqaalaha ay soo gaaraan waxyaabaha halista ah sida kiimikooyinka nadiifinta waa in ay helaan qalabka is-ilaalinta shakhsiyeed sida maaskarada iyo galoofyada ama gacmogashiga oo loo shaqeeyahooda looga baahan yahay inuu lacagtiisa ku bixiyo oo diyaariyo. shaqaaluhu waa in ay sidoo kale helaan tababar si ay u fahmaan sida ugu habboon ee loo isticmaalo qalabkan si ay uga badbaadiyaan naftooda halista. waxaad xaq u leedahay in aad codsato kormeeritaan ammaanka ama caafimaadka ah oo waxaad xaq u leedahay in aad diiddo inaad ku shaqayso xaaladaha haddii aad aaminsan tahay in ay jirto halis jirto oo islamarkaaba ku soo gaarsiisa waxyeello halis ah oo jir ahaan ah ama dhimasho. waxaa kale oo aad xaq u leedahay cabasho ku saabsan badbaadada goobta shaqada iyo khataraha caafimaad in aad ka xarayso Minnesota OSHA oo waxaadna codsan kartaa in aan magacaaga loo sheegin loo shaqeeyahaaga. kadib cabashada marka la xareeyo, baarayaasha Minnesota OSHA ayaa dib u fiirinaya macluumaadka oo la xiriiraya loo shaqeeyayaasha ku qoran cabashada. waa in aad ogaataa in loo shaqeeyahaagu uusan kaa aargoosan karin haddii aad ka soo warbixiso walaacyada ku saabsan caafimaadka iyo amniga ee goobta shaqada. haddii aad aaminsan tahay in loo shaqeeyahaagu kaa aargoostay, waxaad dacwad ka xarayn kartaa Minnesota OSHA Compliance 30 maalmood gudahood laga bilaabo markii ficilka shaqada lagugu sameeyey. ta ku xigta waxaan ka hadli doonaa sharciyada shaqada ee gobolka Minnesota. waaxda shaqada iyo warshadaha qaybteeda heerarka shaqada ama labor standards ayaa siisa loo shaqeeyayaasha iyo shaqaalaha macluumaad ku saabsan mushaharka gobolka, saacadaha iyo sharciyada shaqada. waa kuwan su'aalaha badanaa la isweydiiyo ee waaxda shaqada lasoo weydiiyo ee ku saabsan aafada COVID-19. su'aal: loo shaqeeyuhu ma in uu fasax siiyaa shaqaale xanuunsan ama daryeelaya qof xubin qoyska ah oo jiran? haddii loo shaqeeyahaagu kuu ogol yahay inaad fasax u qaadato jirradaada, loo shaqeeyahaagu sidoo kale waa in uu kuu ogolaadaa in aad fasax u qaadato si aad u daryeesho markii uu kaa xanuunsanayo ilmo yar, ilmo qaangaar ah, xaas, walaal, waalid, sodog, ilmo aad awow ama ayeeyo u tahay, awowga ama ayeyda ama xaaska waalidka. loo shaqeeyahaagu waa in uu kuugu ogolaado inaad u isticmaasho wakhtigaaga jirrada si la mid ah sida uu kuugu ogolaado in aad fasax naftaada u isticmaasho. waxaa sidoo kale jira sharciga fasaxa caafimaadka qoyska ee federaalka ama FMLA oo u baahan in loo shaqeeyaha uu ku waajibaya uu siiyo shaqaalaha fasax aan lacag la siinaynin oo shaqada loo haynayo oo sababo cayiman oo qoyska iyo sababo caafimaad ah oo ay ka mid noqon karaan COVID-19 marka ay dhibaatooyin ka dhashaan. xasuusnow in magaalooyinka
Duluth, Minneapolis iyo St. Paul ay leeyihiin sharciyada fasaxa jirrada ee mushaharka leh oo u gooni ah. Macluumaadka ku saabsan shuruudahan ayaa laga heli karaa bogga internetka ee magaalooyinka. Su'aalaha ku saabsan FMLA kala xiriir qaybta mushaharka iyo saacadaha ee waaxda shaqada Mareykanka. Haddii loo shaqeeyuhu go'aansado in uu bedelo fasaxa mushaharka leh, wakhtiga fasaxa jirrada ama kasbashada wakhtiga fasaxa jirrada ee mushaharka leh iyo shuruudaha adeegsigooda ama heerka mushaharka shaqaalaha, maxaa looga baahan yahay? Loo shaqeeyayaasha waxaa looga baahan yahay in ay siiyaan ogeysiis qoraal ah shaqaalaha wixii isbeddel ah oo ku jira wax la yidhaahdo ogeysiiska shaqaalaha. Dhammaan shaqaaluhu waa in ay helaan ogeysiiska shaqaalaha marka ay bilaabayaan shaqo cusub. Ogeysiiskani wuxuu kuu sheegayaa inta lagu siin doono, goorta ay noqonayso maalinta caadiga ah ee mushahar bixintu, inta uu noqon doono fasaxa mushaharka leh ee loo shaqeeyahaagu bixiyo, iyo macluumaad kale oo muhiim ah. Loo shaqeeyahaaga waxaa looga baahan yahay in uu kugu siiyo ogeysiis qoraal ah wixii isbeddel ah ee ogeysiiskan lagu samaynayo ka hor inta aan isbeddeladaas la fulinin. Isbeddelka waxaa lagu soo sheegi karaa warqad ahaan ama qaab elektaroonig ah. Su'aal: haddii shaqada la iga fariisiyo ama meesha aan ka shaqeeyo si ku meel gaar ah loo xiro, goorma ayaa loo shaqeeyahayga looga baahan yahay in uu isiiyo mushaharka ugu dambeeya? Sharciga Minnesota wuxuu dhigayaa in marka loo shaqeeyuhu shaqada ka saaro shaqaale, in shaqaaluhu uu dalban karo dhammaan mushaharooyinka uu kasbaday, oo mushaharooyinkaas waa in lagu bixiyo 24 saacadood gudahood markii la dalbado. Haddii shaqaale aan shaqada laga eryin laakiin shaqadooda si ku meel gaar ah loo hakiyey, shaqaalaha waa in la siiyo mushaharka maalinta mushaharka ee caadiga ah. Haddii shaqadaadu joogsato oo ciddii aad u shaqayn jirtay ku siin weydo mushaharkaaga u dambeeya, waxaa jira dhowr tallaabo oo aad qaadi karto si loo hubiyo in lagu siiyo dhammaan mushaharka aad ku leedahay, oo ay ku jirto xaraynta sheegashada mushaharku. Si aad wax dheeraad ah uga ogaato, soo booqo website-keenna ama la xiriir heerka shaqada ama labor standards. Haddii shaqadu kaa dhammaato ama saacadahaaga aad loo yareeyo, waa inaad codsato nacfiga caymiska shaqola'aanta. Macluumaad ku saabsan barnaamijka caymiska shaqola'aanta iyo sidii aad u dalban lahayd nacfiyada, booqo dli.mn.gov. Xubnaha shaqaalaha ee waaxda shaqada iyo warshadaha ayaa waxay kaa caawin karaan in aad fahamto xuquuqdaada shaqaale ahaan. Website-keena internetka waxaa ku jira macluumaad ku saabsan mushaharka ugu yar, inta loo baahan yahay in lagu siiyo marka aad shaqayso saacado dheeraad ah, kharashyada lagaa jarayo ee uu loo shaqeeyahaagu ka goyn karo jeegaaga, fasaxa waalidka iyo sharciga kale. Wixii macluumaad dheeraad ah, soo booqo website-keenna. Aynu ka hadalno magdhowga shaqaalaha. Guud ahaan, loo shaqeeyayaasha Minnesota waxaa looga baahan yahay in ay haystaan caymiska magdhowga shaqaalaha oo loogu talagalay shaqaalahooda. Haddii uu kugu dhaco dhaawac la xiriira shaqada ama jirro, waxaad xaq u yeelan kartaa nacfiga magdhowga shaqaalaha oo ay ku jirto bixinta mushaharka kaa lumay iyo nacfiga daryeelka caafimaadka. Haddii aad aaminsan tahay in uu kugu dhacay COVID-19 shaqadaada darteed, isla markiiba u sheeg loo shaqeeyahaaga oo raadso daryeel caafimaad. Diiwaangasho markii aad calaamadaha isku aragtay iyo goorta aad ogeysiisay loo shaqeeyahaaga calaamadahaas. Weydiiso bixiyahaaga daryeelka caafimaadka in COVID-19 laga baaro. Haddii baaritaan aan la heli karin, weydii in bixiyaha daryeelka caafimaadkaagu uu dukumenti ku qoro in aan baaritaan la heli karin, isla markaana uu ku siiyo caddayn in cudurka lagaa helay. Sii koobi ama nuqul natiijada baaritaanka COVID-19 lagaaga helay ama dhakhtarku gartay oo u gee loo shaqeeyahaaga ama caymis bixiyaha loo shaqeeyahaaga. Loo shaqeeyaha waxaa looga baahan yahay in uu buuxiyo foom oo uu ugu gudbiyo shirkadda caymiska magdhowga shaqaalaha muddo 10 maalmood gudahood ah markii shaqaaluhu soo gudbiyo dhaawac la xiriira shaqada ama jirro, ama markii loo shaqeeyuhu og yahay dhaawac soo gaaray shaqaale ama jirro la xiriiri karta shaqada. Loo shaqeeyuhu waa in uu soo gudbiyo dhaawacyada culus 48 saacadood gudahood. Loo shaqeeyuhu sidoo kale waa in uu shaqaalaha u diro koobi ama nuqul foomka ah oo ay la socdaan waraaqaha macluumaadka magdhowga shaqaalaha.
haddii aadan xanuunsanayn laakiin ay waajib tahay in aad guriga ka joogto shaqada sababta oo ah waxaa ku soo gaaray fayraska, xaq uma lihid nacfiga magdhowga shaqaalaha marka loo eego sharciga hadda jira. laga bilaabo 8 Abriil 2020 sharci cusub ayaa dhigaya in shaqaalaha qaarkood ee uu ku dhaco COVID-19 loo tixgelinayo in ay qabaan cudur shaqada la xiriira oo uu dabaqayo sharciga magdhowga shaqaalaha ee Minnesota. shaqaalaha hoos imanaya sharcigan cusub waxaa ka mid ah gurmadka degdega ah, shaqaalaha qaarkood oo ka shaqeeya xabsiyada ama xarumaha daaweynta ee ammaanka ah, shaqaalaha qaarkood oo ka shaqeeya daryeelka caafimaadka ku daryeelka guriga ama xarumaha daryeelka muddada dheer, iyo qofka looga baahan yahay in uu daryeelo carruurta. shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha daryeelka caafimaadka sida uu farayo amarka fulinta ee gudoomiyuhu. shaqaaluhu wuxuu weli dalban karaa nacfiyada magdhowga shaqaalaha xitaa haddii uusan ku jirin mid ka mid ah shaqooyinkan, haddii ay muujin karaan in cudurka ay ka qaadeen shaqadooda darteed. kiis kasta xaqiiqooyinkiisa u gaar ah. la xiriir waaxda magdhowga shaqaalaha haddii aad su'aal ka qabto in aad xaq u leedahay nacfiyada magdhowga shaqaalaha. haddaba waa kuwan su'aalaha badanaa la isweydiiyo ee ku saabsan magdhowga shaqaalaha iyo COVID-19. su'aal: cidda aan u shaqeeyo ma i weydiin karaan ama ma iga dalban karaan in aan saxiixo ka tanaasulidda mas-uuliyadda, taas oo iga hor joogsan karta in aan dalbado magdhowga shaqaalaha haddii uu igu dhaco COVID-19? maya. heshiisyada lagu dhaafayo xaqulahaanshaha magdhowga shaqaalaha waxaa mamnuucaya sharciga gobolka. loo shaqeeyuhu kama dalban karo shaqaale in uu saxiixo ka tanaasulitaan ama qaab kale oo lagu oggolaanayo in loo shaqeeyuhu uuna mas-uul ka ahayn haddii shaqaaluhu ka qaado COVID-19 shaqada. uguma hanjabi karo shaqaale in uu shaqada ka cayrinayo ama ficil kale oo shaqada oo lid ku ah haddii uu diido in uu saxiixo ka tanaasulka. loo shaqeeyuhu wuxuu mas-uul ka yahay wixii magdhow ah ee la siinayo shaqaalaha haddii uu ka hor istaago, shaqada ka cayriyo ama uu ugu hanjabo inuu shaqada ka eryi doono shaqaale doonaya nacfiyada magdhowga shaqaalaha. haddii aad wax su'aalaha ka qabto sharciyadan ama haddii lagaa codsaday in aad saxiixdo ka tanaasulaad, la soo xiriir qaybta magdhowga shaqaalaha. miyaan heli karaa magdhowga shaqaalaha oo aan haddana qaadan karaa lacagta shaqola'aanta? nacfiyada shaqola'aanta waxaa la siiyaa shaqaalaha shaqada laga joojiyey ama si kale shaqadooda ay saameyn ugu yeesheen duruufo la xiriira ganacsigu. nacfiga oo magdhowga mushaharka lumay waxaa heli kara shaqaalaha oo ku dhacay dhaawac la xiriira shaqo ama jirro ka hor istaagaysa in ay gutaan waajibaadkooda shaqo. nacfiga magdhowga shaqaalaha waxaa la bixiyaa ka hor inta aan la bixinin nacfiyada shaqola'aanta. guud ahaan shaqaaluhu ma wada qaadan karaan labada nooc ee gargaarka ahba isku mar. si kastaba ha noqotee, xaalado xadidan qaarkood waxaa laga yaabaa in aad u qalanto labadaba haddii magdhowgaaga shaqaaluhu uu ka yaraanayo nacfiyadaada caymiska shaqola'aanta isla wakhtigaas. marka nacfiyada magdhowga shaqaaluhu uu ka badan yahay nacfiyada caymiska shaqola'aanta isla wakhtigaas, xaq uma yeelanaysid caymiska shaqola'aanta. waaxda shaqaalaha iyo warshadaha ee Minnesota ayaa diyaar u ah inay kaa caawiyaan in aad fahamto xuquuqdaada inta lagu jiro aafada COVID-19. haddii aad wax su'aalo ah qabto, nagula soo xiriir khadka internetka ama telefoon ahaan.